السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وذي الكسور هذا ميت كم إذا برنامج هذا عفمات كأكب عشر كذا يها وين عاو كو إيجي إنه إن إلا ده شركة بين آدم وكل عاد ميت كم إذا أو ليدا هذا مقرنسا أما وحنا في الصومال اللي يقانا بروينك إن بروينك في الصومال قد هو برو أو واحد وين مرك برو لقاه الله يو بروينك هسي إنك لفتين بده وادي عارك وحي ليه نوعية كلا تدون واحد أرك يساب برا معلد من ليدا هذا وحن مغلق كو لو يقانو بربيوت ويسوالو تقانو برو بيوت يعني احنا وين وسيست وحوين ومال اي بيكب وحن واحد شرتا مد مقرنيسا ان اما لو كلا سارا بروين كد سيدا دي مركا لغا هالي علمي ان عادي ساينيسكا اما ميديكال ساينيسكا ان اما علمي عافماتكا واحد لو كلا سارا سدح نوع كو نوع للي يهي وحبا مقابان او واح كانسرا ملها inta badana dawooyin looma qaato ee wardii uu balagahay waa la ilaaliya gaar balagahay bal inay tahay cilad keenan iyo kale iyo kuwa la yiraahdo precancerous tumor oo macnaheedu yahay in tumor caadi ah oo benign ah kuwa caadiga ah ee cancer kale ahayn benign baa lagu yiraahdaa englishka marka kuwa benign ah way ka tagtado cancerna ma gaarin oo wax la yiraahdo precancerous tumor oo macnaheedu yahay kansar bay soo noqon ayay ku dhadhowdahay inay noqoto ama ku sii socota iyo tii kansarka marka kuwa kansarku waxay ku kala kaga duwan yihiin sida la aaminsan yahay in ay unugyada ay ka samaysan tahay buradaasi ay u gudbaan nudo iyo unugyo kale ama ay garanaysa boodaan oo meel kale ay isla markiiba ka muuqdaan waxa la yiraahdo metastatic tumor ama metastatic cells oo ah unugyo aan kansar leh oo la aaminsan yahay inay unugyadani waxaan boodboodiyey meelahan marba hadana lagu arkay iyadoo metelan maanta qoorta meel cayiman oo loo yahay lagu arkay ayaa laga yaabaa birta qoorta dhinaceeda kale in lagu arko hadana lagu arko meel kale oo jirka ka mid ah marka metastatic cells baa la yiraahdaa waxa loogu bixiyana waa waxyaabo aan anigu aad iyo aad uga soo horjeedo oo fikrada aad u khaldan waayay xaaladooda guud ama sida ay dunida ka yihiin waa maxay maxaa lagu gartaa burooyinka deedab aan marka laga hadlayo conditioniska ama xaaladaha caafimaad darro ee qofka bini'aadmiga ee kala duwan uu ka cawdo qaar ka mid ah dibadda laga arkaa in badanna gudaha ku jiraan qofkuna haddaanu isagu baaritaan samaynin ma ogaado inuu leeyahay buro gudaha kaga jirta burooyinka dibadda dee waynu garanaynaa qoortay ka soo baxaan dhabarkay ka soo baxaan madaxay ka soo baxaan dhuuntay ka soo baxaan feerahay ka soo baxaan kilkilooyinkay ka soo baxaan waxay ka soo baxaan meelo badan jilbahay ka soo baxaan meel aanay ka soo bixin oo dushay ma jirto sidaas si la mid ah meel aanay ka soo bixin oo gudaha jirkuna ma jirto maskaxday ka soo baxdaa xididada dhiigga qaada derbiyadooda iyo waxa la yiraahdo epithelial tissue-ga oo ah cervix-ka ama gudahan hoose ee xididka derbiga ama gidaarkaas ayay ka soo baxdaa makaanka dumarka ka soo baxdaa marka laga hadlayo location-ka ama meelaha ay ka soo baxaan burooyinku marka runta laga hadlayo waa jirkoo dhan waayo neerfayaashay ku dul samaysmaan lafahay ku dul samaysmaan marka jirkoo dhan wey gudo iyo dibadba waanay noocyo badan yihiin oo imika dee haddaynu tabinaynka loo yaqaano ama loo yaqaano inaanay kansar ahayn burada aan kansarka ahayn laftooda ayaa dee aad iyo aad u noocyo badan oo kuwa kasoo baxaya madaxa iyo indhaha iyo agagaarkiisa kuwa kasoo baxaya maskaxda gudaheeda kuwa kasoo baxaya sidaan hore u sheegay xididada dhiigga kuwa kasoo baxaya dhabarka miskaha barida meeshay doonto macnaheeduna waa maxay sideedaba waa maxay buro ama tumor waxa weeyaan waa unugyo si khaldan oo aan sidii sax ahayd ay unugyada looga bartay ama caadigoodu ahaa ka duwan waa unugyo isugu imanaya ururaya oo qaabkoodii muuqaalkooduba iyo firfircoonidoodii sida u dhaqmayaanba ay ka duwan tahay unugyada kale ee caadiga waayahay waxaanu magacaabnay muuqaalkooda guud marka laga hadlayo muuqaalka burada lafteeda kama hadlayn muuqaalka guud ee caafimaadka dunida ee khaasatan khuseeya burooyinka wax ka qabadkooda runtii sidaan horeba ugu celceliyey
waxay ka mid yihiin burooyinka iyo xaaladahoodu xaaladaha laga dhigala yahay ee sida khaldan loo abaaro ee aan la fahmin ee wixii keenay la garanaynin ee dabeedna xallintoodu ay ku adkaatay dhaqaatiirta dunida maa kuwa Soomaalida oo kaliya maa kuwa Afrikaanka maa kuwa Eeshiyaanka waa kuwa Yurub kuwa Mareykan kuwa Kanada kuwa China kuwa meel kasta dunida ka mid ah way hore u sheegnay waxaan niri niyo cilmigana sayniska ama medical science la raa caafimaadka wax aad u weyn inay ka khaldan yihiin baan soo xaqiijinay waxaasina wax la sameeyay wax la raa global standardization dunida in laga simo standard wax isku mid ah oo isku si ah oo isku contents u badan ayaa jaamacadaha medical science lagu dhigaa marka dhakhaatiirta markii degree-ga baranayso day dhakhaatiirta Afrika iyo kuwa India iyo kuwa Pakistan iyo kuwa Bangladesh iyo kuwa maxaladay Europe iyo kuwa kan kulli waxad moodaa macallin kaliye inuu wax u dhigay waayo casharrada la baranayo iyo fikirka la baranayo iyo waxa laga aaminsan yahay cudurada iyo waxa laga aaminsan yahay calaamadaha lagu garto iyo waxa laga aaminsan yahay inay tahay dariiqi iyo wixii wax lagaga qaban lahaa wixii oo dhan way iskaga mid marka macnaha maxaa soo sameysmaya waxa sameysmaya dhakhaatiir isku mid ah oo isku fikir ah waayay taa hore inuu ugu celcelinay xaaladan burada ama bura sameysanka ee jirka qofka bini'aadmiga ah gudihiisa ama dabadiisa ay bura ku sameysmaysaana wuxuu ka mid yahay aqoonta khaldan ee faraha badan ee ay dhakhaatiirta dunida oo dhan ka siman yihiin taasaa markaa keentay in burooyinka ay iyaga laftooda dee aan guul buuxda laga gaarin matalan waxaad arkaysaa qof lagu oranayo buraa laga qalay madaxa way soo noqonaysaa oo soo noqonaysaa oo soo noqonaysaa waxaad maqlaysaa iyadoo lagu oranayo gabadha makaanka ama ay qofba ku dumar ku imanaysay oranayso burooyinka la yiraahdo fibroidska ayaa makaanka laga saaray oo laga jiray mid ma ahayn way badnaayeen ama mid bay ahaydo tii marka laga jiray ba muddo yarka bacda hadana mid kala timid oo mid labaad baa timid mid saddexaad baa timid waxaad arkaysaa mid lagu oranayo waa laga jirayo iyay sooban noqonin oo may soo noqon laakiin calaamadihii qofku markuu dhakhtarka u tagayay u horreysay ilaa qofkani kuwa gudaha oo dhan ma ogaan karaba marka ama caloosha iyo abdomenka soo xanuun ahaad ama gabadho dhiig meedan ka soo magaranaysa ka bilaabmaha ahaato ama waxa ay calaamado kale oo qofku ka cabanaya ahaato calaamadihii uu qofku ula tagay dhakhtarka ee dabadeed markii la baaray la yiri buraanu ka helay marka buradii la jaro haddana calaamadihii wali way jiraan ayagu waxyaabaha loo baahan yahay in maskaxda laga shaqeysiyo haddii ay maado ama shay ama wax la yiri iyadaa waxaa keenaysa oo calaamadahaad ka cabanayso iyadaa samaynaysa haddii la gooyo waa inay calaamaduhu tagaan haddii tagi waayeen macnaheedu waa maxay wixii cudurka keenayaba maaha waa iyada lafteedu waa cudur oo waa dhibaato laakiin dhibaato aan ahayn wixii calaamadaha sameynaya wey waa dhibaato ka mid ah calaamadaha sidaa darteed fikrada aanu kaga duwanahay waxa weeyaan ee aanu aaminsanahay wax kale imika haddii aad eegto oo aad dee meel kasta ka baadho waxa laga aaminsan yahay tumoriska ama burooyinka sababta dhabta ah ee keenta lama garanayo waa la malaynaya wax la leeyahay malaa sunaha iyo kiimikooyinka iyo malaa cuntada iyo malaa waxan ayaa keena laakiin the true causative agent waxay ku diiwaan gashan tahay unknown lama garanayo waayahay haddaba tiini minu gelinaa taasi waa fikirkii iyo nasiib daradii ka jirtay medical science-ka iyo caalamku siduu dhan yahayba ee ku wajahnayd burooyinka burooyinkaasi waxaynu horta marka hore gudagelaynaa siday ku iman karaan muftaxa koobaad ee in wax laga qabto ka horeeya waa in la fahmo horta waxay yihiin iyo meesha ka imanayaan iyo siday ku imanayaan sidaan anigu u aqaano in badan baaritaanada ku sameynayay marka sidaan u aqaano loo qaabilo ee dawooyinka ku habboon loo isticmaalo aanu xaqiijinay inay baaba'aan oo intooda badan qofka talada qaata aan ku guuleysano waxa weeyaan waa sidan unugyada jirka bini'aadmigu intaanu kansarro noqon intuu sidii dhirta
كيمها إيشو صو ورورنا آنو وحطولن أو شركة كله كسب حسن أو وصلت شركة كسب ده فورتي إنت عنو نقول وإني دبعت شرته سكلا أو أنوجي هذا قفقة أو لف يد عدب كعاف مرقبة ودي يكون نظيف يهي أو كل كل كدي ويهي مقرن إسا كامل أو hab dismeedida aynu soo tirnay tobanka ah qofka caafimaadkiisu ku xiran yahay ay warshad waliba si taama u shaqeynayso unugyadu intay isu yimaadaan isu iska ma soo ururi karaan oo dabeedna caabuq iyo infection ma sameyn karaan oo dabeedna qaar kood intay cancer noqdaan ma boodboodi karaan waxa khaldan waxa weey ee aan la fahmin ee aan maanta u sheegay dhakhaatiirta iyo wax alla wixii medical science kullug le ama neer sahadaan ama caafimaadka ku jiraan kale iyo bulshadaba dadka bukaan ama iyagu buka wax way horta waxay u baahanay internet fahmin cida ilaahba dawleh cida wax ka qaban karta internet horta qiimeynin waxaad u baahantay inaad qiimeeyso cida taqaane waxan fahmaysa taas muhiim marka waxaan idin sheegayaa buradu waa unugyo kamid ah unugyo jirka oo dhan oo cilad ku jirto marka sunta iyo jeermiskan in badan ka hadalay ay jirka soo galaan ee ay ku soo bataan ee ay ku soo ururaan ee ay ku soo ururaan ayaa waxa dhacda aakhirka dambe unugyada qaar kood inay caabuq iyo cilad qarsanayaan oo ay ku jirto dabadeedna ay soo ururaan dabadeedna ka soo dhex fuuraan jirka marka hadda eeg ciladii inay unugyadu sida u dhaqmaan oo behaviorka la yimaadaan ciladii keentay jirka way ku dhantahay laakiin ciladaasi marba meel ayay ka soo fuucaysa waa waxyaabaha keena laba arimood waa waxyaabaha keena inay inta badan kulligood ma inta badan markay bura soo baxdo ama kansar ha ahaato miyey ahaanin waxa hadii jir way fidaa way soo weynaanaysa waayo unugyadii ciladu gashay ee jirko dhan ahaa ee dabadeedna qaybtani ay ugu sii darayd ayaa sabalaygii xumaa ama qulqulkii iyo qoodintii xumeyd ee jeermiskii sunta ahayd ayaa unugyadan wali ku socota dhiiggiiba markuu qofku sii weynaado ee suntiisu soo korodho maalin maalin ka dambeysa dhiiggii laba sano ka hor sunaysnaa laakiin suntiisu ay nasilnayday waxoogaa ay dhinnayd imika sunti way soo badatay xididadu way soo yaraadeen oxygentii hoos bay u dhacday kaarboonta jirka ku soo badatay cilada xaaladda guud ee jirku guud ahaan ayuu aad u soo sunoobayaa marka way soo fuucaysaa way soo badanay way sare u kacaysaa marka way ballaaranaysaa sare u soo muuqday maxay kala sameeyaysaa calaamada ay ka yaabeen wax la yiraahdo metastatic cells la yiraahdo ama lamoodii unugyadii iyo kansarkii boodboodaya waxa weeyaan jid marka horeba ciladu ku dhantahay ayaa marba meel ay kasoo foocdaa marka ma aha unugyadii kansarka lahaa ee loogu hor arkay ama buradii ugu horeysay soo baxday waxaan booday meel kale haddana ka fadkudiyay ama ka hilaacay maaha iyadiyo booday maaha waxa weyaan sablay jeermis iyo cilad iyo wasaqaba jirka ku socda unugyadu way kala noocyo duwan yihiin oo tissuga ay ka samaysan yihiin baa kala duwan oo matalan de waxaan la yidhahdaa epithelial tissueska connective tissuga tissue marka leeyahay waxaan ka hadlayaa waa nudo af soomaali marka nudo qaarna ay muruqyada qaabilsan yihiin qaar smooth muscles-ka wax laga qaabilsan yihiin qaarna ay nudaha isku xira jirka sida seedaha iyo boqonaha iyo waxa nudahooda iyo nudaha epithelial tissues-ka markii dhawaa ka waramayo inta badan caloosha iyo xididada derbigooda gudaha iyo waa muruq ina way haddana waa labeen aad mooddo sulul xawey marka maadaama tissue-yadu kala duwan yihiin oo kala adkaysiin badan yihiin jeermis iyo sun jirka ku dhan oo soo kordhaysa oo soo badanaysa ayaa meelaha qaar ka bilaabmi karta hase yeeshee maadaama jirku isku dhadhow yahay tii maanta halkan ka bilaabantay meel kale oo yana soo bislaanaysa sidii midhihii dhirta oo kansarka ama tuumarta garanaysa unugyadan samaynaya buradu ay waqtigii ay ka soo fooci lahaayeen lagu dhow yahay ayaa iyana jirta marka waxaad arkaysaa tanaa wii gantimi hadday doonto maalmo yar kabacdi meel kale haddana ka muuqatay haddana wii kabacdi meel kale tii hore way sii weynaatay hadday doonto waxa weeyaan meelo badan oo aan laga filaymi kasoo baxaysa marka macnaheedu taa waa maxay sidaas ayay ku yimaadaan burooyinku
sababta ay la moodo inay boodboodayaan nawaasida markana leeyahay ilaa marka laga hadlayo mid cancer leh iyo mid benign ah oo aan cancer lahayn burooyinkii labada loo kala saaray waxa ugu weynay ta cancerka cancer loo yiri wax weeye neelo badan baa lagu arkayaa way fidaysaa si waan bay u fidaysaa unugyo iyo nudo aan hore u lahayn caabo qanbay gaaraysaa meel kale hadana lagu arkayaa marka iyadoo fidaysa oo hadana magaranaysa boodboodayso sidii dabka runtii sama wax weyn cilad guud oo jirka ku jirtay oo maalmo maalid ka dambaysay soo daraysa ayaa markii ugu koobaad calaamada meelka muujisay meel kale oo iyana imanka sidii midhihii dhirta soo bislaanaya ayaa jira oo iyana dhawaan ka muuqan doonto hadaba waxba laga qaban tii imanka jirtayna inay balaarato iyo inay sare u soo kacdo iyo inay xaaladda ay ku jirto aad u qariibantay dheecaan iyo milil iyo wax keento inay jirka hoos u qoto inay dhul dhan laga socon kari waado ama qofku qeylo iyo cabaad kale joojin kari waado waxaas oo dhan bay keenaysa waaye bikaso ayaan sababtii waxanba dhalisay oo muddo dheer jirka ku soo qarsoonayd ayaa imanka meel ay qarqarxayso ayay maraysaa marka runtii jirkii oo qarqarxaya wey marka si kale u tiraahdo oo suntii iyo jeermiskii ka sayd caleeyeen waayahay marka burooyinkii saa u qeexano ee waxaanu magac la kala bixiyey aanay waxyaabo kala duwan ahayn cilad guud oo jirka ka soo fuurfuureysa marba meel ka fuureysa markiinu sidaa u fahanno sidaaba ugu wanaagsan marka lagu daweeyaa ilaaha dowlaha sida ugu wanaagsan wax weeye in la qalamaha in la gooyo maaha haddii aanay way jiraan xaaladaan anagu oran lahayn hal la gooyo haddii aanay xidid qulqulka dhiigga qaabilsan oo halbowle ah haddaanay blok garaynin blockage ku samaynin yacni haddaanay geebgiisaba xanibin oo qulqulkii dhiiggays hortaagin ama aanay nerf systemka jirka iyo neerfayaashan intaa fariimaha jirka isu diraya dareenka iyo magaranaysa dee xiskan dhan aynu wax ku dareemayno dhan iyagu ka dambeeya haddaanay kuwa laftooda intay ka dul baxdo aanay kala xanibin oo markaa fariintii qulqulaysay ee qulqulkii aanay joojin oo macnaheedu yahay jirku sidiisii kale u shaqaynaya laakiin buradani ay jirto dee dhibna soo wado la arko wax weyaan annagu ma goyno goyntuna ma aaminsanin inay tahay dariiqii saxa marka haddii aynu eegna sida ugu fiican ee wax lagaga qaban karo ama sida anagu u shaqeyna waxa weye maadaama ay buradani ka soo fuuxayso unugyo cillad iyo cudur leh oo sun iyo jeermis muddo dheer ku ururayay oo runtiina ay markaa dee buradu aanay cilladii ahayn eegi imanka matala waxaad arkaysaa qof baa calaamada ka cabanaya calaamadihii markuu ka cawdo dhakhtar buu u tegaya waa la baadhaya marka la baadho waxaa la odhanayaa buraa makaankaaga taala matalan gabadh baasaa lagu odhanaya buradii lagu sheegay marka laga gooyo ama laga qalo calaamadihii ma tegayaan sidan markii ugu horreysay aan sheegay calaamadihii uu ka cabanayay noocay doonan baa ma tegayaan markaa dee taasaa ku cadaynaysaa haddii ay tahay wixii waxaan keenayay marka meesha laga saaro inay calaamaduna raacaan bay ahayd oo aanay jirka calaamadu ku soo harin marka maxaan samaynaa waxaan eegnaa aqoontaas waxaan adeegsanaa markaa maadaama ay burooyinkani yihiin unugyo cilladaysan oo unugyada jirkoo dhan ka mid ah oo imanka meelihii ugu nuglaa ka muuqanaya oo marka si kale u tiraahda cillad guud oo jirka in badan ku jirtay oo qarqarxayso jirka hadda ka soo muuqanaysa maadaama ay sidaa tahay sida ugu fiicani waa sidee xal maaha markaa in la gooyo haddaanaysan hore u sheegay ama neerfa haysanin ama xidi dhiigga qaada aanay ku fadhiyin oo aanay markaa dhiiggaaga ku celin inta kale oo dhan waxaan samaynaa oo ilaahay nagu guuleeyaa inta badan in aanu jeermis iyo suntay ka soo farcantay ee keenay inay unugyadu sidaa u dhaqmaan oo ama soo buurmaan ama caabuq yeeshaan inay boodboodaan oo kuwa kansarka dee loo yaqaanay marmar meelo kale iyadoo halkan lagu ogaa haddana ay si waalan u fidaan ama meelo kale imanka waxaan garanayaa nin suulka cagta ayaa infection kaga dhacay waxaan idin tusaya yacni siduu isugu xidhan yahay jirku iyo sida khaladka suulka cagihiisa mid ka mid a ayaa caabuq kaga dhacay xal kale ilan aqoontii waxaan keenaysay baa meesha ka maqane ninkii waxaa lagu taliyey in suulka la gooyo waa la jaray waa burco waan xasuustaa waxay waqti fog oo dee 1984 iyo meelahaas ahayd 85 markii la jiray baa haddana markiiba caabuq iyo waxaa lagu arkay cagta
halka rais magaalada la yiraahdo qofku wacagta uu dhulka aanu inta badan taabsiin markuu kabalaan ku soconayo tiina wala jiray halka markii lagu arkayna waa la gooyay hadana qoobkii baa lagu arkay sare enkelka meesha la yiraahdo boqonaha qoobka tiina wala jiray dhudhunku dhex galay waa la gooyay loogu dhex galay waa la jiray halka bowdada la yiraahdo ama ajirada wax la yiraahdo lugta bartankeeda ayaa laga gooyay misigtii baa la gooyay misigta markii halkii kaba timaado ilaa sal dhan la jaray darajadii ka dambeysay waxay ahayd inuu u dhinto ilaahay naxariistuna ka waraabay nin qaraabnahay baa hadon magaciisii iyo aabihiiba garanayo maxaan uga jeedaa aqoon darada keenaysay may ahayn in la googooyo qofka waayo jirku isku wada xidhan yahay xididaa isu wada keena dheecaano iyo biyo iyo waxbaa ku wada socsocda hawooyin baa ku socda dheefshiid baa intaa soconaya wixii jirka soo galaa meel qura kuma koobna waa cillad jirkoo dhan ku jirta markay sidaa tahay xidido ayaanay raacsiisan tahay iyo neerfayaal markaa kama guulaysan kartid haddaad tirahdo xidid dhereeran oo maskaxda ilaa cagaha isku dhereeran oo seerkad ah oo xidhan oo tiradooda ilaahay un og yahay cillada gashay ee muruqyada oo dhan lagu waraabiyey ee aan meel ka fayoobi jirin ayaan markan meel ka arko ay qaraxeedii ka bilowday ayaan meesha goynayaa dabeedna hadday ila durugto meeshay gashay halka kalean ku arkana waan goynayaa waa waaliseedii weye waa aqoon darada halkii ugu dambeysay waxaa fiican qofkoon la taaban jirkiisa in laga shaqeeyo oo tin iyo cirib wixii cillad iyo cudur lagu tuhmo in laga shaqeeyo taasan marka alxamdulilah rabbilcaalamin anagu isticmaalnaa marka dee dad badan baan ku guuleysan waxaa fiican wax markaa waxa weeye ama sida ugu fiican aan sameynay waxa weeye jirkaan isku daynaa inaan nudihiisa iyo unugyadiisa wax alla wixii cillad iyo cabasho ku jirta inaanu ilaahay la kaashanno dawooyin ku habboon inaanu isticmaalo taasaa keentay markaa dawooyinkan formula 10 iyo kuwo cusub aanu imika keenay oo runtii kana jaban waxtarkana aan waxba ka dhicin formula 10 oo aanu imika keenay waxay ku jihaysan yihiin dhammaan dawooyinkayagu waxaanu bixinay mode naanaysteeda mode magaceeda scientific waa cosby laakiin mode waa magaceeda naanaysta ah naanaystaasi marka wax weyn waa mother of all diseases hooyada cudurrada oo dhan wax alla waxaa 300 midba qaybba waxa loo aaneeyey dayin badan baan ku celiyey ee qaar layidhi jirkaa isburburinaya ee qaar layidhi kanacada keenta ee qaar layidhi jiirkaa keena ee qaar layidhi waxa keenta bakteriya hebla ama fayras hebla xabada kama jirto suntan iyo jirka iyo jeermiskina hadday jirka ka dhammaadaan oo laga nadiifiyo qofku wax xanuuna ma qabo qof duuban oo isku geejisan oon hili baraqbaraqsan lahayn oo dhiiggiisu xawli u qulqulayo sidii loogu talagalay oo dhiiggu halkii ugu sarreysay nafaqada iyo nuxurka yahay oo halkii nadiifta ugu sarreysay uu taagan yahay oo oxygenta iyo carbon balanceku fiican yahay oo homeostasiska kale jirka qabowgiisa iyo temperaturekiisu wanaagsan yahay oo waxaan la yidhaahdo metabolismka iyo energy u bedelidda ma garanaysaa jirku ay fiican tahay jid taam ah oo gudo iyo dabad ka caafimaad qaba ayaa samaysma haddii qofka jeermiska iyo suntu laga saaro wixii buro ku jirtaa marka maxay samaysaa waxay samaysaa way yaraataa waayo marka sabalayga qulqulka wixii waraabinayay marka laga xidho ee ay jeermis iyo sun ay ku baxdaba weydo ee laga bilaabo maalintaa uu qofku dawooyinka iyo brogaraamka bilaabay ay noqoto in uu qofkaasi wax wanaago soo gala mooye jeermis iyo sun jirka soo galaysaaba aanay jirin wixii horena la cunayo dawadii iyo brogaraamkii ka shaqaynayaan waxaa bilaabmaysa markaa unugyadii caabuqa iyo sunta lahaa ee ilaa heer kansar gaaray inay nafisaan oo laga bilaabo imika wax shidaya oo sidii dabka ma garanaysa babinaya ama dee ma garanaysa haadinaya oo sidaa usii waraabinaya ma jiraan marka waxay sameynayaan way soo shiiqayaan even hadday kuwaasi dhintaan kuwa cusuboo kalaa kasoo dhaafa xayaalkooda dabeedna buradii way shiiqaysaa way shiiqaysaa way shiiqaysaa way sii yaraanaysaa way baaba'aysaa idanka ilaahay taas ayaanu aaminsannahay oo hubnaa inay tahay dariiqii ugu saxsanaa ee lagula dagaalami lahaa burooyinka kuwa gudaha iyo kuwa dabadaba ama kansar ahaadaan ama yaani ahaanin ama kuwa kansar hadda soo geli doona oo laleeyay kansarkiibay ku dhadhow yihiin ha ahaadaan burooyinka dariiqa ugu wanaagsan waxa weeye
oo deyntan anagu ku guuleysanay alxamdulillah rabbil caalamin waxa weyn waa dawooyinka formula 10 iyo dawooyinka aanu hayne kala cusub oo kulligood u sameeysan inay jirka jeermiska iyo sunta ka yareeyaan ayaa waxay keenan iyo dabcan talooyinka la socda iyo idinka ilaahay oo qofku dadaalo oo ilaahay la kaashado waxay keenan in wax alla wixii kansarka dhalinayay ama unugyada intay caabuqiyaan burada ka sameeyay ama burada maanta meel ka soo baxday haddana meel kale inay u boodboodo la moodayay ciladii jirka ku jirtay oo dhan ayaa tartiib tartiib u baxaysa haddii ilaahaydu taas marka waxay keenaysaa inay burada shiiqdo oo yaraato aakhirna saa ku baabado iyadoo qofku aanu marka wax qalliina aanu gelin marka dariiqii sax ahaa waa sidaas ciddii dawooyinkayga iyo talooyinkayga dareenaysaana dee dabcan xarumahayaga ayay insha allah la xiriiri doonaan marka intaasan kaga baxayaa waxaanan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.